magaalada Buhodlana wasiirka shaqada shaqaalaha dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Puntland Dr. Jaamac Faarax Muuse iyo wafdi ballaaran uu hoggaaminayo maalmihii dambe ku sugnaa gobolka Cayn ayaa booqday xarumaha ka mid ah saldhigga booliska magaaladaasi Buhodle. Waatan wariyaha iga naga soo warantay magaalada Buhodle Xasmad Degan Maxamed oo warbixintan inoo soo dirtay. Wafdi uu hoggaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada sportska dowladda Puntland oo wasiirra ayaa saaka kormeer ku tagay jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buhodle iyo saldhigga wafdiga wasiirrada ayaa waxa kormeerka ku weheliyay labada gudoomiye gudoomiyaha waxbarashada gobolka iyo gudoomiyaha gobolka. Wafdiga uu hoggaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo sportska ee wasiirrada ayaa waxay kulan la qaateen maamulka jaamacadda Bariga Afrika faraceeda magaalada Buhodle. Ugu horreyntiina waxaa ka warbixiyay jaamacadda Bariga Afrika gudoomiyaha Cabdillaahi Cabdi Samad, sidoo kalena waxaa ka hadlay isaguna gudoomiyaha dadaal ay galeen iyo juhdi ay sameeyeen. Waxa weeye culimadii iyo aqoonyahankii deegaanka ayaa lagu aasaasay, dibloom baa lagu bilaabay. Waxa weeye guri aanay lahayn oo ay macaahidda iyo iskoollada ay ka martido ayaa lagu bilaabay. Duruufo badan bay soo martay oo aad u culus. Waxa weeye guryo kiraa bay soo martay. ugu dambeyntii xaruntan weyne oo maanta iyadu ay iska leedahay ayay soo degtay oo ku guuleysatay. Waxay hadda ka kooban tahay 6 kulliyadood, waxaa ka qalinjabiyey 5 dufcadood baa ka qalinjabiyey ama 5 lood. Loodkii ugu dambeeyey gudoomiye Cabdirasaaq uu nala joogay khamiistii tartankii ka horreysay 19-kii bisha 9-aad ayay qalinjabisay oo xafladii halkan loogu dhigay. Jaamacaddu waxa weeye deegaanka tacliinta ka jirta ayay ugu sarreysaa. Inta mudana Dhoble wasiir wasiir dowlaha shaqada iyo dowlaha qorsheynta mudana Cabdiraxmaan iyo wasiir kuyeenka howlaha guud mudana Asad gudoomiyaha gobolka Cayn isuduwayaasha gudoomiyaha waxbarashada gobolka Cayn isuduwayaasha isuduwaha caafimaadka iyo dhammaan wafdiga sharafta leh maanta soo booqday jaamacadda Bariga Afrika ee Buhodle. Waa soo dhoweyneynaa, waxaan ku soo dhoweyneynaa xarunta jaamacadda, soo dhoweyn miisaan leh oo mugleh oo u qalanta ayaan ku soo dhoweyneynaa. Midna waa mid idinka ahmiyadiinu ahaa, midna waa midna wada leenahay oo idinkana ahmiyadiinu anagana ahmiyad noo ahaa. Taa annaga ahmiyadda noo ahaa dhinaca siyaasadda ahdo wasiirada waad ka dareemaysaa hadallada ay ka dhawaajinayeen. Yacni furihii in meesha maamulka in la dhaqaajiyo aanu rabnay, meesha laga geli lahaa ee ciddii hadday hagar lacdahay maamulka nala dhaqaajin lahayd inaad idinka tihiin, idinkuna aad nala qaadataan inaad maamulka nala dhaqaajisaan. Weliba aqoonyahan iyo culimo kale iyo cuqaalis kuma jiraane, taytalkana wuu jiraa, ganacsatadii ugu waaweynayna way ku jirtaa. Taytalo fara badan maadaama la haysataan aqoontii, uqaashii, culimadii iyo ganacsataba. Annaga hadafkeegu waxa weeye istaraatiijiyada aanu maarata u socono ah in Buhodle maamul ka dhaqaaqo. Dhanka kale, waftiga uu hoggaaminayo wasiirka shaqada iyo shaqaalaha dhalinyarada iyo sportska ee dowladda Puntland ee wasiirada ayaa iyaguna dhinacooda ka hadlay. Haddaan dowlad jirin meesha ma jirto, waxaana ma dhismaya nidaam hadduusan jirin wax soconaya ma jiro. Kaa muhiimka waxa weeye say wasiirada sheegeen in nidaamka wax laga dhiso, nidaamka hadduu yimaado wax socodka habis maayaan, waana korena u kacaysaa. Marka aan ku dadaalno sida nidaam adigana waa sheegteen baahida dowladnimada ee keenta waa aragteen waxa waaye safarkeena muhiimsan waxa waaye in nidaamka la soo celiyo in Buhodle Buhodle hore laga bedelo. Waxaa maqli jiray inuu yidhaah shaxda kowl, haddana waxay Buhodle. Marka waxaan yeelinaa ujeedada safarka waxa waaye inaan ismaqalno wax isla ogaano halkaana balana noo tahay. Anagu garwaan waxaan ka nin garowe wadagtihiin dhowrka xubnooda wasiiradaha baan nahay. Waxaan u nimidna waxay ahayd inaan dadka reer Buhodle salaamno, wixii aanu anagu odhan karnaanu nahno iyagana aan wax ka dhigaysan, dabeetna wax lagu milaysan yahay lagu dhaqaaqo. Kulli wasiir iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiirada wasaaradda waxbarashada, jaamacadaha iyo waxbarashada hoos imanayaan. Marka technically
هوسوسا مارك برنامج كي يحتاج عندها لقاها الليو كسا ليسان حلوش لو هكا جيلا وين بورتو حرنا مركا ديرا يكتبو الفريم بضم بين ربنا انا كوضا هذا القيب وقيبين اينا مركا دمبي وحيان دوتا معلمين تي جامعة ارضي جامعة دي كل انا مالي لقولانو انو وضا فريسان ايدي كلفتي انو قيبا كهان دوتا وفريسان دوتا لكن وجدنا إذا ما انتكوا بعد وزيك إنه رأيوه ذا شو قال كل جيو والله حربنا هنا رأيي إسلام قرنه إن سيدي ماشى عينه شو قلنا وقعنا الحين إيوه هلك عينه تاجنا ماشى عينه وقعنا قاعد الحين هيك هو ناقصنا إنه إسلام أفكارنا قصدوا قيب تاعي معلمين تأي أرضي إنه رأيوا كل هاندون عن قيبوي لكن عندنا بعد مسؤولين تي وحفلينا إيه تاعي مسؤولين تي أي إنه هادو تبرعين تاني دي بوصون والله هيد اسمي محمد عبد الله اسمي الدقن ورباهين الدولة بوتلان مقالة بو هودلة.